وهدية تشتري عالنا يوقف داسيني وهدية تشتري عالنا يوقف داسيني حاجات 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 ما هو مغيسة عالنا يوقف داسيني حاجات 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 ما هو مغيسة iyadoo la galay wajigii labaad ee ololaha doorashooyinka Soomaaliland isla markaasina ay maalintii afaraad maanta ku beegan tahay oo xisbiga mucaaradka ee cadaaladda iyo daryeelka ee uu u lahaa ololaha ayaa waxa gobolka cagaaran ee Gabeley magaalada madaxdiisani Gabeley soo gaaray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Ucud Injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe waxaana gudoomiyaha ahna musharaxa xisbigaasi cadaaladda iyo daryeelka ee Ucud Injineer Faisal Cali Waraabe oo xaliga ka jaray xafiis oo u xisbiga cadaalad iyo daryeelku ka furtay magaalada madaxda gobolka cagaaran ee Gabeley hadal kooban oo injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe musharaxa xisbiga Ucud uu ka jeediyay xarigga jirkaasi ayaa ahaa sida tan aad loo soo dhaweeyay ama afarna ku soo dhaweeyna ilaahay la xiga ku dhageeyay dumarka arurta raga shuruurka xilana labada xisbiga socda anuu kuma jirno intaas kadib waxa uu Faisal Cali Xuseen waxa uu socod lug ah ku dhaxmaray jidadka waaweyn ee gudaha magaalada Gabeley halkaas oo dad badan ay ku soo xoomeen isla markaasina ay dad badan daba guurayeen injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe musharaxa xisbiga Ucud wa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Tuba muqaal maqalka caalamiga Kelsan TV gobolka cagaaran ee Gabeley.